wax badan oo wareegay sharciga oo noo keenay ama aanuu la tashtay axsaabta sharci aan ahayn ay xukuumadda noo keentay. Waxaan rabaa macnaha inaan ka jawaabo wararka dadka qaar ee aaminsan yihiin oo ah xukuumadda inay noo keentay sharci ee nagala tashatay axsaabta haddii aan nahay. Wax badanay ka soo bedeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinayay hana la dhaafsiyaan la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaa rabtiina inuu sax ahayn waa ujeednaay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego sharcigeena loo keenay ma ahee sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahee sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan. Haddana waana loo keenay guddigaana loo saaray, guddiga sharafta leh, juhdi badan ay bixiyeen, wax badan ay bixiyeen, asaga naftiisa perfect ma ahan sharciga hadda la keenay sidii la rabayna ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa inaan doorasho gaarno. Haddaata markaan hadlay waxaan ka hadlayna inaan qabanno wax aan beri aan dhihi karno waxbaan waddankan usoo qabannay. Waxaan rabnaa sharcigan isaga naftiisa wixii oo daldalool naga muuqda inaan tilmaanno oon sheegno ama aan qeexno waxyaabaha qeexitaanka u baahan si uu u noqdo sharci loo aalo oo ummadda ay maaragtay waxay rabto beri nala kaga sheekeeyo. Marka raalli ahaado waxaan rabaa inaan galo sharciyadan. Waxaa muddadan soo gaarsiinayeen waa ogtihiin walaalayaal, nin walba oo mas-uul ahoo meel jooga wuxuu rabaa sharciga inuu shaatigiisa ku talo. Hadda maamul goboleedyada saaxiibadeen ma rabaan doorashadii waxaan ka hadlayna qaarkood waxay rabaa sistamka hore in loo noqdo. Maxaa dhacay waxaa u muuqdo 2016 sida loo boogaayay kuraasta qaar u muuqata qaarkood. Marka way dhibaysaa doorasho cawtoos in la galo. Mas-uuliyiinta xukuumadda nafteeda waxay rabaan meel shaatigooda ayaga tashteen inay suubiyaan. Annaga nafteenna waxaan rabnaa inaan ku dhaganaano 4.5 ama qaabka annaga aan soo aragnay. Waxaan isleenaa kuraastiina aamingeliyey maaragtay. Waxaan rabaa in waxaasoo dhan aan ka soo tagno sharcigan aan uga shaqayno qaab ah maxaa nala saxan oo laga saxi karaa, maxaa khaldan oo ka saari karnaa. Taas marka ama hanoo khidmayso ama hanoo khidmaynin. Raalli ahaado waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalaheen guddiga markay warbixinta na siinayeen oo cabdullaahi uu akhrinayay wuxuu noo sheegay inuu meelo badan uu soo maray, gobollada uu soo maray, meelo badan uu soo maray. Wuxuu tilmaamay in dhinacyada kala duwan ee la kulmeen oo dhan ay walwal ka muujiyeen nidaamka doorasho ee ku dhisan ergooyinka ee lagu soo doortay doorashada 2016. Waxaa kaloo aad ogtihiin in la dalbay in maaragtay doorasho cod iyo xuquuf in la gaaro. Marka sharcigan haddaan fiirno mabaadi ay noo soo qoreen asaasi ah oo xx ay ku magacaabeen oo tilmaamaya in qof iyo cod qof walba xoriyadu helo, qof aan la qof walba codkiisa lagu tilmaamo, waxyaabaha noocaas oo dhan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiiyo oo aan fiirino mabaadidaas ay walaalaheen noo soo qoreen iyo sharciga xaggeena iska helaynin, meelahaan isleena iskama heli karaan inaan bedelno. Maaha in sharciga aan leeyahay inta la bedelo sharciga hore hala keeno ama sharci kale hala keeno, asaga aan ku kor shaqayno, laakiin meelaha isleena hala taabto. Masalan qodobka 11aad sistamka doorashada muxuu noqona majoritoriankan aan la tilmaamay ama qofkii oo hormaro in codka uu noqdo nidaamkii kale oo ahaa maarata barboosha kale waa laga tegay. Waxaan rabaa inaan la weydiiyo maxaa loola jeedaa, ma qofa xisbiga loola jeedaa kursiga mase qabiila iska leh ma caddo guddiga. Waxaan rabnaa inaan qodobkaas ay muujiyaan specifically ay dhahaan saas iyo saas waa ay dhahaan si oo beri uusan mugdi u gelin. Waxaan rabnaa deegaan doorashay tilmaameen in loo celinayo kuraasta. Maxaa lagu jeedaynaa deegaan doorashada? Yaa joogo codaynaayo? Ma ayi qofaa codaynaya deegaanka joogo mase kuraasta qabiil waayo qabiilkii bisa u codaynaya si tii aan hadda soo aragnay iyada nafteeda ma cadda. Qofka kursigiisa xaggee u tagaa? Ninkii laba gobol qabiil ka degan kursigiisa xaggee la geynaa? Deegaan doorashaha la geyaa? Keen la geynaa? Shabeellaha dhex maa lay geynaa? Shabeellaha hoose maa lay geynaa? Galguduud maa lay geynaa? Meeloo dhan waa degnaa, ma cadda waxaasoo dhan. Dadka soomaalida qaxootiga oo IDB-da oo manil bar gaaray cod ma leeyihiin? See ku codaynaya? Yaa u codaynaya? Kursigay u codaynayaan? Ma qabiilay ku codaynayaan? Ma nooc kale u codaynayaan? Qabaailka hadda aan kuraas ku haysan baarlamaanka, jifooyinka hadda ku haysanin, xaggee la geynaa? Yaa siinaya kuraastooda? Mase weli sidooday u amanahayaan oo sida dadka hore u amanaayeen? Waxaan rabaa inaan iswaafajino doorashada qof iyo cod, xisbi iyo qabaailka in la iswaafajiyo. Sistamka waxaad moodaa inuu qoorta waxyaabo badan oo isku gelinaya ay mafham ugu yihiin oo aysan kala caddeen.
waxaan rabaa inaan tilmaamo qodob waxaa jirta kootada laga hadlay oo guddoomiye jawaarin hadda uu tilmaamay xisbiga inuu 4.5 keeni waayo muu kaga baxa saaxada axsaabta saasuu ku baaba'a sharci axsaabaan soo baas gareenay baarlamaanka hore oo ogtihiin shuruudo u siinayay sharciga xisbiga waxaa la yidhi 10,000 oo qof soo oday soo rejistar garay 9 gobol ka soo rejistar garay ugu yaraan xisbiga inta suubiyey haddii oo 4.5 heli waayo khaadka muu ka baxaa saaxadda muu ka baxaa sharcigaasi in sharci xisbi baabo iyo inuu xisbi jiro sharci loo diray miya mase doorasho keliya loo diray qodobkaas naftiisa waxay u baahan tahay in la fiiriyo faqrada kale oo rabay inaan ka hadlo waxay tahay qodobka 14aad faqradiisa labaad aan soo baxsada raal ahaado faqradiisa labaad wuxuu sheegaa maalinta doorashada waxaa ku dhawaaqayo markuu guddiga madax bannaan uu la tashto axsaabta iyo qayb walba inuu wargelinayo waqtiga doorasho la qabanayo in madaxweynaha loo gudbinayo dikreeto uu ku soo saxiixayo madaxweynaha madaxweynaha hadduu diido ka waran dikreeto ku saxiixi ma hadduu dhaho doorasho ma la qabanaa maxaa madaxweynuhu uga shaqo ah in doorasho la qabto inaan la qabtin guddiga u ban macnaha qodobkaas naftiisa wuxuu u baahan yahay in wax laga saxo u baahan yahay waxaa kaloo meeshaa ku qoran taariikhda doorasho la qaban karo 180 beri ayaa la sheegay 180 beri kadib haddii la yidhaahdo lama qaban karo maxaa la suubinaa ma laska sii joogaa madaxweynaha ma iska sii joogaa baarlamaanka ma iska sii joogaa maxaa la suubinaa lama qaba qodobkaas wuxuu u baahan yahay in lasoo hormariyo markii weerta ama 9 bil la gaarsiiyo ama 8 bil la keeno lasoo hormariyo u baahan yahay haddii haddee guddoomiyaheena jawaari hadda wuxuu tilmaamayay baarlamaanka 9aad inaan qodob bedelna 64 oo aan wax ku bedelna aniga hadda ma xasuusto annagoo uun madalna loo gudbiyaa ogaay waagaas ma xasuusto inaan meeshas aan gudbinay qodobka dastuur ku qoran oo 64aad baarlamaanka wuxuu siinaa 4 sano inuu muddaxileedkiisa yahay annagana iskuma kordhi karno qof noo kordhi karta lama jirto waddanka firaaq muu gala hadda ha laga shaqeyn inuuna firaaq gelin haddii sharcigaana siduu yahay u baasgareyno oon u jeedno ama aan aragno inuuna shaqeyn karin waa in hadda dadka siyaasadda mas-uuliyiintu ah hadday maamul goboleed yihiin haddii ay xukuumad tahay haddii ay baarlamaan tahay haddii ay axsaabay tahay in inta la isku yimaado oo laga tashto oo la yidhaahdo sharcigaani tookadaani ma horgeli karno laakiin waxaan rabnaa wax in lagu heshiiyo soomaaliya ku heshiiso ilaa wax hadda lagu joogaba oo hadda laysku haysto walaalaheenna 4.5 ay ku diidayeen qaabay weli 4.5 ay leeyihin waa inaan haysanaa waxay tahay waa wax lagu soo heshiiyey ee mehe wax oo xal oo maarata xaq ah haddana in wax lagu heshiiyaa u baahan nahay oo arrintaas lagu gaaro haddii ilaahay yara waana mahadsantihiin guddoomiyahu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh